أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا رمان ومدى برنامج إذا كحرنا إن وكان أقول لي حالي أولا ديسي gadaashiisa guriga xaale waxay ku gureen qashin. Magaalada gabadhaas xanuunsan baa wax wadaninimo ku jirto ka muuqata. Wadaninimo waxay ku jirto oo qashinka dariiqa lagu soo daadinayo magaalada qofka ka xaqaayo waa xaali. Qofka qashinka dhulka la dhigaayo xaqaysa waa xaali. Magaalada gabadhaas ugu wadanisan waa wadaniyad nadiifinaysa qurunka environmentiga dadka qurunka lagu soo daadinayo qashinka. Iska magaalada galaadiyadu xaali baa idin ku tabariyay qashinka hameenka inta soo gurtaan xaafadaha ku soo daadanaysaan xaali baa guraysa oo gubaysa oo taa xaali guraysa oo gubaysa kood gurigeeda maan dhaweeyto markaan deedkan istaagtay waxaana gurigi deedki markaa istaagtid waxa uraaya qurunkii xaafadaha qashinka soo qaadayaan oo taa saacad baashiba u qaadatay ayadii baa guraysa waxaas waxay ka mid tahay wadaninimada. Qofku markuu wadan yahay isma qariyo qofku markuu wadan yahay isma qariyo soo waxa weeyaan qofka galaadi jooga ninka galaadi jooga ama gabadha galaadi joogta ama islaanta galaadi joogta xaali waxaas ay garanayso inagoo dhan inaan taa u soo baxno banaanka la gubo oo la guro oo magaalada qashinka laga dhaxdaayo oo banaanka loo bixiyo qashinka buu xaq u leeyahay qof walba wataana qashinkii baa la gubayaa xaafad baa laga dhisayaa meesha waa wada guryo waa kana qashinkii ololaya xaali qof aan hayno taagan ma aragtaa xaali kaligeed aan taagan kaligeed ayada gubaysa hortaas xaali waa wadaniyad in guri loo dhiso oo wax loo qabtana xaq bay u lahay mana kaasa qofka nool kama daro qof maanta galaadi ku xoog yar kuma jiraan hortaas xaali oo qashinka buraysa oo gubaysa waa wadaninimo gabar reer galaadi ah waxay garanaysaa nadaafadda wadanka bay garanaysaa waa tara ugu dhan bay nadiifisaa kan guriga ku yaala ya taski gurigaan iskale gabadha guriga iskale waa gabadhi xaali guriga u diideysay in laga dhiso maanta xaali baa gurigeeda hortiisa gubaysa neeyso qawane ya gurigaan ayada iskale qashinka hortiisa xaali maanta ka gureysa qof nool lama naco qof nool kama daro tas xaali maanta albaabkeeda hortiisa weeyey meesha qashinka ka gubayso qashinka gurigeeda lagu daadiyo ya anaga oo dhana noo soo uraayo no dhibaateynay xaali ya ku soo diray qashinkan gurku yiri maarad si gurigan ugu uraayo si uraayo sama adarag marka adiga u soo diray kaliga baa la sameeyey marka kaliga baa saa ka shaqeeyey cidda kaala shaqeysay adiga israadi si baa ku shaqeeyey ahay xaali u taasa ah inay keenaan ayo maxaad ku leedahay marka dadka qashinka halkan keena mar dambe inaysan ah wallahi billahi tolahay naaga halkana anaga deerska nala ah waa naaga sin shuxumadi ka dhamaaday marka qashinka naga daayaad leedahay anoo keeninina waxaas aad gubaysid waa qashinkoodii xaafadaha hameenka inta la soo guureeyaan keenaa waana guryaheena gadaashoodii guryahaana waa hortoodii marka waxaad leedahay anagii baa gubayne oo qurunkii baabiinayne anoo keeninina qurunkoo meel qashinka waxaa lagu aruuriya kale oo kaasa waa xaali gabadhaas qashinkaas ka shaqeysay maantayto kolle anigu hadda keligeedaan ugu imid nafar xulul baa leh ayagana qashin baa laga buuxiyey waa kaasa dadka galaadi degan oo dumarka ah waxaan barki qashinka soo qaada kolle iyo ciyaalada adigaana gubay waa kaasa qashinka magaalada duqa magaalada waxaan leenahay degamada waxaan leenahay qashinka meelo loogu talagalay ha lagu sameeyo waa tan xaaliyo qashinka ururinaysa oo guraysa qofka dhan oo magaalada dhan waa taasa gurigeeda gadaashiisa weeye nadaafadeeda ka shaqeynaysa iyo caafimaadkeeda iyo haltigeeda ka shaqeynaysa qof kasta wanaag baa idinka saaran in aad dalka wax hee halkaasay keenayaan iyo caruurtooda waxay kasoo qaadkooda kulli halkaasay keenayaan marka waxaad leedahay qashinka naga daayay
dawladda maxaad ku leedahay in loo sameeyo meelo qashinka lagu guro? Waxaan ku codsanaynaa in loo sameeyo meelo qashinka lagu guro. Haye, hadda halkaas eelkiina xagga waa hooyna iyaga looma marka waxaad leedahay dadka ha loo sameeyo meelo qashinka ay ku guraan. Ilaa qofkii markuu gurigiisa qashinka wax haysto meel u geeyuu rabaa. Haddaa hadda guri degsid qashinkaaga meelaad geysid hadduusan jirin xaggee baad geynaysaa qashinka? waa maqlaysaan. Qashinka ha loo sameeyo meelo lagu guro, ha loo sameeyo xaali wataasa oloo nadaafadeed bay magaalada ka haysaa. Gabar bay sheegtay magaceeda inuu Yuusuf qaabanan dhaho gurigaas degan, laakiin anigu ma arko dukaada xaali ma arko, soomaadan garanin. Waana gabadhi u diidaysay xaali guryaha ay dhisanaysa in loo dhiso, laakiin xaali waa ka qalbi fiican tahay dadkoo dhan. Alaahay tacaala waxa idiin sheegayaa reer Galaadiyo, qashinkaad xaafadahan kusoo daadinaysaan habeen barki iyo maalinti baad usoo guuraynaysaan ka daaya dadka xaafadahooda qashinka ka daaya. Dowladduna dadka ha u samayso meel official oo qashinka lagu shubo, oo dadku markay dee cunto cunaan ama caruur haystaan ama wax karsadaan qashin bay leeyihiin. Qashinka waa in meel loogu talagalay la geeya. Marka haddaynaan kolay baabuur haysan, waa in xal la keenaa oo kaariyoonayaal lagu qaadaa oo meel qashinka la geeya. Qofku markuu qashinka gurigiisa ka soo qaado oo intaas caag wax lagu cabaayo, markuu waayo xaggee buu qashinka geynayaa? Qofkii ma gurigu dhiganayaa, waa ka urayaay. Markuu soo qaado meeshii koonba qashina la dhigay buu haddana sii dhigayaa, asna ku darsanayaa. Marka soomaadan garanin. Marka waxa weeye qashinka ha loo sameeyo meel qashinka lagu shubo. Qof baa qashin hameenkii meel dhigaaya, subaxii baa shan kala dhigaysa, hameenkii kale shan baa dhigaysa. Marka qashinka waa in laga dadaalaa. Meel walba qashinkaasaa laga gurayaa, meel walba qiiq baa ka baxaya, qashin baa la gubayaa. Ayee nadaafaday ku jirtaa magaalada. Dadkana waa in loo sameeyaa meelo qashinka la dhigo. Dadkii qashin bay leeyihiin. Qashinku waa waxa adduunka ugu daran. Waa kanaa gurigii xaali. Marka gurigeedi gadaashiisii qashinka daydka markaad maandhaweyta istaagtid, ur baa looga carara. Qashinka halkaas ka yaalaan u urayay, halkaasaan joogi weyna shalay maraan guriga joognay. Maanta waa kana waa la gubayaa. Qashinka maxaafadaha laga daayo, nadaafadda maalin ololo nadaafadeed ha la qaado. Halkaas kale dumar kalaa taagan, iyaguna wax gubayaan arkaa, oo haween badan halkaas qashin ku bahal keenaya. Xaafadaha dadka ha loo sameeyo baabuur qashinka qaada, dadka ha loo sameeyo dad ka ganacsada oo qashinka magaalada ka qaada ha la sameeyo. Meelo qashinka fogfog oo magaalada laga geeyo ha la sameeyo. Nadaafadda ha laga shaqeeyo. Nadaafaddu waxa nadaafatu min al-iimaan. An-nadaafatu min al-iimaan. Nadaafaddu waa wax qaali ah. Qof markuu guri degan yahay, intaas dhalaabiya lagu cabbiya. Gurigayaga hortiisa hadda mar dhow qashinku bay ka dhiganayaan asagana. Waxa laala waxa dariiqa maraya koombada biyaha ku cabbaan. Waatan. Waa kana. Saasoo halkaas kale ka bilowdaa. Qashinku halkaas kale ka bilowdaa. Dhowrkaas koombaa meesha lagu tuurayaa. Habeenkii mid baa bac la soo ordaysa, halkaasay ku tuuraysaa. Mid kalaa keenaysa subaxdama gurigaaga hortiisa wuxuu noqonayaa qashin qub. Ceelkii musqushii la qodayay 4 mitir mise 5 mitir maaqa waxay tahay kolay dherarka u tahay, iyadoo intaa maraysay waxay noqotay bay biyo keenta. Biyay keenta 4 mitir iyo 5 mitir waxay tahay iyadoon la aqoonin bay biyo keenta oo biyo ka yimaadeen. waana ku dhicin alaabtaan dhiganaya halkaan. Isaga waxa weeyaan dad baad ninkii guriga dhisaayay waa u diiday wuxuu yiri inaad yar dhagax yar ku tuur aan dadka tusay waa laqday biyihii qaare waa buuxa wallah. Soo maqlaysaan? Haaf dhan baa buuxa buuxday kala jeed. Ma maqlaysaan? Ayadoo maraysa 5 mitir mise 4 mitir bay biyo keenta. Ms awliyo iga dheh masquulaha awliyooyinku 4 mitir bay biyo ceelasho 4 mitir bay ku keenaan. Ilaahay waan ku dhaartay biyaha ku jira xataa waxreed geel baa laga waraabin karaa ma aragta? Soddon baa lagu gaari jirin iyo 20 amaamuli inay awliyo tahay kushub bah wakaasaa geel baa laga waraabin karaa. Ma ujeedaan geel laga waraabin karo? Wakaa ceelkii soo wax meewaa gaari waa arkan wuu buuxsamay. Waa u buuxa musqushii meeshii laga qoday biyay noqoto. Waxa weeyaan qofkii islaamka u gargaara oo masaakiinta u gargaara ilaah subxaana watacaala baa u gargaaraya. Wataas xaaladii maanta guriga loo dhisayay magaalada qashinka ka guraysa, wataa qashinka gubaysa. Qof nooli waxbuu taraa. Dadka nool yaan la yasin, dadka yaan la cayrinin, dumarka iyo sidaha laga daayo
een dadka disabled-ka ama dadka xanuunsan iyo sidaha laga daayo bini aadanku waxbay taraan ilaahay uu kareemay nabiyullaahi aadan calayhi salaam wuxuu u kareemay inuu ilmiin intaqaanayto inuu yahay qof aad u aqal badan oo ilaahay wuxuu u abuurayba si fihi la ino abuura meesha yaala ilmi nabi aadanow dumar iyo ragna qof walba ilaahay aqal buu siiyay dadka waliba special reer galadiyo dadka ma kale celisaan xan mooyaane xal ma taqaanaan naagahaad handadaan mooyaane dumarku inay caqli leeyihiin ma ogidin dad idinka sharaf badnaa oo idinka caqli badnaa oo ilaahay doortay baa dumarka karaameyn jiray ilaahay baana karaameeyey aayadaa ilaahay nagu suurada dhan baan leenahay suuratu nisaa xaq baan leenahay hooyooyin haddaan nahay ilaahay saddex xaq buu na siiyey ilaahay wuxuu noo quuray nagama qaadaysaan laakiin ha la dego caqligana waa leenahay allah na siiyey samaadan garanin qof walbana wuxuu geysta allah baa xisaabinaya laakiin waxaa idiin sheegayaa discriminationka la iska daayo dumarka la riixayo ha la iska daayo dhallinyarada ha la karaameeyo dhallinyaradu waa ubixii biri odayaasha aan qof xanuunsan oo hadduu xanuunsan yahay yaa nin baa xanuunsanaya ama dhiikar baa ku dhacaya wuu xanaaqaya qof xanaaqaya oo dhiikar qaba gar ma galo qofka hadduu xanuunsan yahay gar ma galo waxa weeyaan daawo waa inuu qaataa gar waxaa qala qof degan oo kaam aha gala miko dad diriray oo dhibaato ka dhaxayso buu dhexgelayaa ma kala yaqaanaan waxa weeyaan runta ha laga shaqeeyo wanaagga haddii laga shaqeeyo reer galaadiyo wax badan ba hagaagaya anuu magaalo kale kama hadlaayo magaalada galaadi baan ka hadlayaa wanaagga ha laga shaqeeyo xanta badan ha la iska daayo xaasidnimada ha la iska daayo dadka la isku diraayo iyo munaafiqnimada ha la iska daayo labada qofoo wax dhex maraan wanaag ha lagu dhexgalo haddaynaa wanaag ku dhexgalaynin ammaan siiyo ka dhex baxa waan salaamaya waanu maama milyuun ah waa kaasaa ceelkii musqushii waxa ku dhecay horyahooy musqushii waa taasaa iyadoo wada biyo halkaas ordaysa oo buuxda ilaahay amarkiisa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin alxamdulilaah xaala gurigeeda waa kanaas ku xiran yahay ya maanta godkaas keliya u dhiman xaali godka haddii afka laga daboolo ya biyahaasaa laga biyaha xataa haddaan laga dhulin wasaqda ku tiira laga soo guraayaa godkaasoo afka laga saaro shubkii laga saara keliya godkaasoo afka shub laga saaraa guriga xaali u dhiman iyo ninkii etoobiyankaayo la ballamay oo guriga u dhaqaya biyihii baa ugu jira wax ka maqan lama arko biyaheedina waa ugu jiraan tuubadii waa u gashay godkaasna afka haddii dhagax laga saaro gurigeeda loo dhaqo alaabteeda loo dhigo xaali daydkii dambena waa iska soo guftay ma fahanta shalay eray ay tiri eray ay shalay i tiri xaali maama milyuun baa rag wax ka sheegta beeniga dheh xaali baa kabaha la kormartay shalay waxaan ku yidhi xaaliyey ma adigaa yiri nin baan guursanaya waxay tiri oo nin reer baadiya ma raba nin reer magaalaan rabaa oo weliba waxbaan qarinaya awala nin reer samantara ma raba ay tiri xaali reer baadiya u badan yahay reer samantar waa sidii xaali warka u dhigto ragaaniga ii sheegeen waxay tiri warka waa iri laakiin waa la kaftamahay warka waa iri laakiin waa la kaftamayey anigu nin ma rabay tiri kabdahan bay tiri kabdahan kabdahan ma rabay tiri faaraxinkii anigu waa idiin bixiyee xaali kabda idiin bixisa xaali kabad maxaa la dhahaa baan ku yidhi waa midda awrta la saartay tiri kabdahan anigu ma raba guursana maayey tiri marka faaraxinkiiyow horta faaraxinkii wax ka daran xaali ma idiin bixisa meesha xaaliba idinka aragtay alla dheera karaamada idinkaa iska qaaday anigu idinkama qaadin xaalina waxay idin tiri kabdo waan salaamaya kuwiin ms baad ka hadlayseen xaali baa bara dheeraysay kuwiin ms waanu maamilyuun ah oo gurigii xaali hortaagan oo idin jecel oo idin salaamaya aad baan idin salaamayaa aad baan idin jeclahay shaqadaydii ilaahay waa igu guulaysiiyey dhib kasta aan ka soo maro raaxan maanta ku jiraa rafaad waan ka baxay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin xaalina wakaasaa musqushaas haddii maanta daboolka la saaro waa loo diyaarsan yahay nimankaasuna yimaadaanoo biyahaas hadday ka dhurayaan iyo haddii kale loo mitiriyo oo mitirkooda la siiyo khalaas weye aan mitirka kala qaadano bikaos musqusha mitir mitir baa lagu qodaa waanoo kuwiin mmsa jooga magaalada galaadi hono hadal maaha hadal maaha hembarerese arag maaha arag maaha hono hadal maaha hadal maaha hembarerese arag maaha arag maaha bum hadal bam baa barateen queen mms ma gaartaan baa idi iri waa daymond gabadha ku dhal magaalada ku dhalatay ka doobinaysaanaha samaada garanin unukaa iskala galaadi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.